كنت دول الجن اللي راح حكونتا دات كذا عف صدح لي الباب تشوتي اللي قصه وقري يا ضفر فرتان ايه ارساق دولي عاد سي ستان اسبيان عاد كش باتان بلدت كيها قاجية إلها نقول دار شيء بالقدام فدا وضك كقرع دات كذا كعق لقى شيء قدام فدا كقرع داد كان دلوب كعاد كان قشين ادب قليل جدا فدها كقورا داد كان وضاني نمدي آنم برن اي وضاني نمدي بالدولة دو هايستا اي جعيل كان بالدولة دو هايستا بل اوه كبال وحا او كقورا الى انقافكو اسع لحو البحر كان اسلكتو اللقو قورا عامالي ما عادتا تولكي عيسى إسجا عرلي سكا إيلا أو كا عغاغا أو كا غا جوضي أو إتراجي كا نقضي أو كا دلوبي هادا نقفك بلا آدا كا مكان للدولي يحيطا وابد دولي ستين راركي عيسى وابد كد دولي ستين عفرتين متر وابد كد دولي واكا نكتين لكن هادا داد دولي ستين حانوكا إياك سوغارة عفرتا بعلماغا نيفر ندي بيشي كأنا أغاري أون إلا شاقيه لي با مقالة دقالة يوهو ينهي ماركا بالحانونا دلاعي بالجداف فدها الدريقة كاقورا كاني عادي ويصوص عطاه روبابكي ويصوص بلاميا بالعواتي الحاكوتي وحاني وعواني وقتيا اسبدلي عفرتي عوانت عهير بالأمريكا إلهي إيغا والقف كنو عيسى قالي وامح عفرتي عوانك عهير إيا عواني مالي إكستو دا أسكا جي إيا جاهل لما دو كبا حينين عواني ما دي كاتوست إنا كي عيسى مدو بي ليدن عواني ما دي عفرتا وسوهيت وادن عوانا التركي وحيو النقضي دا دولي يسد أسكا غاجا شامير وجيفا بل خبرغا نوينو دريقنا لغو سمعيني دراغا إلا دراغا واحد دادك صاقالي أي البابيضا لأفرا كيدي كوا دروغ إيبيانا مفايدة كو قبتين أنو كران معي إلي كي تكا فرف نسبة لليدهين كي مقاحي فرطة نسبة لليدهين كي مال فرق كي أقل لسقاي بان لليدهين بار كوا دروغ إيبيانا يسوه قليل يه إيه لوك تكو سوه قليل يانا مقاحي بات كو ليدهين أنو كران معي إلي واحكا سقاي بان دوكو كو ليدهين كوا أنا مقاحي بات كو ليدهين أقرأوا هاي كوانا ما قيبات كوليديه بل إيه شاقة وحكست قيبات كو يالتان وارد يا خبرك قد تكفرانا خبر نيويني مقالة دي عرور تيريرين سبببادو كنا مهارت إني نيقنا معنا وابدوني سين أي كنا معنا دا كوانا ما قيبات كوليديه وان إسلاح الشوضع وان إسلاح الشوضع وان قضايقا مدامدة إيه ما تح مح مجي قيسا ونوكا لغوط aad iminkan intaad kaxaysay wejigii aad googoynaysa la ogaay aad yareynaysay isagana intay sankaraadka u ahaa iyaad qaadan calool iyo midhaqana kasoo wala kasoo jexjexd kasoo shushubta ood kasoo wala googoysa lacagyada intaa leegu ku galayo jexdigii qalitiinka aad kaga soo wala nuugtay tuumbooyin wallaahi wabilaahi taba sano soo socota dadka reer jabuuti daryada biil iyo outkeeri bay u noqon lahayd taba sano soo socota malay maqla biliis ii soo sheega iyay u noqon lahayd marka alla ku duleeyay ma oran karo tolkay iyaka isduleeyay tolkay maanta ciise weyna iyaka isduleeyay kii soomaaliya isduleeyay kii jabuuti baa isduleeyay kii itoobiya isduleeyay garan maayo aanu ini halkaaba nagaga baxayaa madaabda brasilada jabuuti halkaaba kaaga bixi waar dadkiina ciis waa jabuutiyey waar jabuutiyey waar cafartiibaa halkaa dadkiina uga hanjabaysa waar internetada jabuuti ku wala jiraad internet bay ku jiraad ay cafartii ka hanjabaysaa ay ka caytabaysaa ay maanta ciise u booteysa maalkii jabuuti ama mareykan hadugu ama china hadugu waxaa dowladeed degay hawada niga wasaqeynaya lacagtoodii dalka ma gasho boorka waxaa kasoo baxay lacagtooda dalka ma gasho waar dalkiina waxaa bayac mushtara furay dalka ma gasho oo waad u jeedid oo hadday dalka galayso gidaafadaha iyo caafimaadda iyaad yeelan lahayd iyo kadeecadaadi ma cuntee gaaljadani ma disheen dhaqaalaha jabuuti soo galaya wadadada horay maray
dhaqaalaha soo gala uu ka badan yahay ka jabuuti. Ingiriiska aan jooga dhaqaalaha soo gala ka jabuuti waa wadan yar, dhaqaalaheegaa ka badan adduunka. War waxay milatari soo dejisay adduunka dhaqaalaha ay ka qaadaysay keliyaata, iyaa wallaahi jabuuti oo dhanba shaqa tagteen. Bangkok baa lanooga dhigayaa, iyo Dubai waa riyo, waa afar ilaaha nagu dhaashee Facebook ka caytamayso oo lacag la siinayo, iyo konton basaasiin laga dhigay. Miyaa maanta dadkiinii dullaysay? Waa lacag waxa maantani dullaysay, waa lacag waxa ubadkiinii bilaa tacliin ka dhigtay. War odaygadinima xakumo, waa odaygan hadduu dhoofay iyo hadduu bukay iyo hadduu caafimaad qabowr uma haysin, waa odaygan tele way ka wareegtay. War islaantaabaa maxakumta, war doqonkaa isku kaajayada ee hooyadii laga wasay, waa ka maaliyadii dalka qaadaya halkaa geliya afartii isku keenay, waa kaa dulkiiyo meetidii leenay, waar dadkii meydkiina soo wasay, gabdhihiina meydkooga soo wasay, 15 jirkiinii ka haystay imika meela gabdhihiidu ku maqan yihiin aan la ogeyn, aa magaalada arxiba nala fadhiya, waar magaalada jabuutibe nala fadhiya, waar dhiigu halkuuniga maray, waar dareenku halkuuniga maray, waar kuwii shalay gabdhihiina fuulay iyaa maanta magaalada jabuuti dhex jooga, waar kuwii maalka agoontiina soo dhacay ee soo billaqaystaa jabuuti dala jooga, waar facebookaabay ka caytamayaan ay ciisihii uga wala hanjabayaan, waar dareenka indikani maxaa inaada dareenkan iga qaaday, waar dareenka in cumar geele ilaahay ka qaaday miyuu inikana nagu dhacay, waar madaxweynihiinu dareen male, waar maskaxdaa laga haystaa, waar odaygu uu daalay, waar sariirtaaba iska, waar wax ma taliyo, waar cishadu lacag wadanka soo galaysa saxeexayaa shabiishka lagu geliya TV-ga lagu joojiya, heesaha nii baxaya, taariikhdii liniga madoobeeyey heesihiisa liniga dhigay buu isna sijidna u dhegaystaa, sidi gaariga ninka wadow iyo miyaa ku kala ku doorsanaynaa, iyo waxaaba la u furaa u daawadaa odagaas 24 hours 24 saacadood, heesahaba iska daawadaa, adduunyada la dhacayo, waxa wax soo galay, waxa wax sameynaya, wallaahi waxba waruma hayo. Inikana masidiisii baad noqoteen masida mala i maqlaa iyadu, mala i maqlaa iisoo sheega bliis haa iisoo qora hadiila i maqla maama. Marka wax alle wuxuu nii taraya mare, waar in maadareyo dulliga ka baxa, war ciise markale u yaabaa laga yaabaaba la odhan jiray maanta tibeeb bay noqotay, war waalini iibsaday, waa raggii gabdhihiinii galbeed ku soo fuulaa jabuuti dala jooga, waa dadkii hubka qaaday ee jabuuti caruurtiinii 12 jirka soo laysaa jabuuti dala jooga, war aqaladiiniibaa la gubay, waar kuwii afarta aqaladoodiibay dib u gubeen oo ciise gubaa la yidhaho raashid iyo aqalaa la u dhisay, waar dhibaatadad iyo cabsidad iyo foorarka waa dadku way dibraan miyaa dibray, waar dibraadiiba waxaad ku noqoteedu inaad barjeeysiin ood aqal isku xidhiin subxida biro u shaqa tagtiin, waar waxanaad waar birooga kii 4 tan sano ka shaqeeya, kii maya 20 sano ka shaqeeya tiriteer ku ka noqolaa ku 2 bilood ka shaqeeya la u keenayaa, waa shaqadii ma socoto, waar dhaqaalihii wadanku uu daloolaa oo meel aan la ogeyn buu ku dhacayaa, waar walaalahay oo qabiil baa la nii kala tuuray, waar odaygani wuxuu xakuma male, waar uu hurdaa, wallaahi heesihiisaabaa la u shidaa, odayga waxma maamula maskaxdu ka daalay, waa islaam waxaani xakumta, iyo inanteedii iyo wiil ay dhashay, waa dadkii dadkiina laayay iyaa maanta magaalada jabuuti dala jooga, waar dariiqyadii waad arkaysiin, waar kanii caadamniga siisay, waar gidaafadihii waad arkaysiin, xagaa waxaa soo socda roobab, waa waqtigii roobabka, waar dariiqu isagu maray waa lagu nadiifiyey, intan ma xakumo, waar torkay ubadkiinibaa daroog wala bartay, waar xabsiyaal inagu wala guray, waar xaq u dirirka maxaa nii diiday, waar maxaad mar walba dulumkood u jeceshiin reer jabuutiyow, maxaad xaqii iyo runtii uga tegaysiin, maxaad dadkiinii oo la cadaabayo iyo dulliga niigu wacan, calaykum assalaam haba yar soo dhowow libaax, ina gudaar soo dhowow haba malay maqlayaa, maxaa dulliga niigu wacay, war qabiil qabiil maxaa niid keeday, war maanta dulli baad dhex jiiftin, war ciisa ugu naqan nin caradiisa ka caagan oo ka cagaagan maanta waa ciise, war dadkiinibaa galbeed lagu xasuuqaya, war munatarigii jabuuti baa baxaya, war waad u jeedin, war odaygan
أفر بيشن وماشا دخت ولوكا وحا كلا بدري وا بيشن بيشن نا لوكا هايست إساق ويس بدباديو أفر تركي ودخت وار وحا كاكا وار واد وجادي وشدي نو عمر جيلا حاجاجي واد وجادي كور سالي أدبات وحيو هايس وار جيلان كي باني سو سعد كلي عالي باني سو سعد قدي أفدي داد كي با ودك كوباتي سدح لي الباب ونغفري دل كي با ودك كوباتي وإسكو بحسابي أو إسكو أوري وار حتى قرب جوك تني هذه اللي هي با هيسا حتى هيسا اللي قال إذا قرب جوك تلو سما يلا قاعد وار وحى اللي قال العقد مالية دا أي بحنا يان أي قرب جوك تا يا نفاني أي كل بحنا يان وار بالجد أي مساكين تنو كل بحضو يو نقول لها وار سدح درجات بعد يا لطيف سدح درجات واي محاني جوا دولي قام محاني جوا war iti aqooyaankii wax taqaaday wadanka waa ka in la xiray in ka soo baxday dibadaha ku naanaabaya ee dadka ka soo dareeriyay aqooyaankii waa mucaarad iyo maxaafad dalka waa la walaaleeyaa waa mucaaradkani aa koreka ka gooya aqalkiisa dariiq baa ku dhacay nin walba ma kala sheekay suuxu kula oo hadaan hadlo aqalkaay balileeyaa dariiq baa ku dhacay koreka baa leega gooyay aqalka yar baa dhinac leega gooyay war cabsida intaa leeg war wadadada adduunka dowladda cabsoota shicibkuma cabsoodo adduunka dowladda cabsoota dowladda iyaa cabsoota sababta dowladdu waa shaqaale waa shaqaale idinka lii shaqeeya idinka bedeli kara xarakadna wax iyo barakadna waxay yeelataa marka madaxweynaha la bedeli madaxweynaha la keenay madaxweynaha la bedeli madaxweynaha la keenay iyaa waxaad ay faa'iido noqotaa oo wixii wadankiina hore u sii dhismaa war waxa wadanka dalka keenay iyo dhaqaalaha intaa leeg iyo dalku siduu egyah waa noloshii baa qaali nagu noqotay noloshiini baa qaali noqotay war wax kasta iyo kaa ku dhex jiro ku jiroobaad u bixiya reerka war lacagtiini baa lagu ciyaarayaa waa dhagax yar oo xidoo baararka safeydayaa ladii keeday waa murti milyaneer buu noqday ciyaar kini oo kubadaha ciyaaraya oo xariifyada wadankii jooga afar dhagaxaad oo lix afartan jir uu ninka afartan jir muxuu ciyaaray ilaahay nagu dhaashay saddex jir baa kubad ciyaari karay rag afartan jir uu ninka saddex afartan jir uu soo ciduu kala tashanaya mala dhulkii isagaaba iskale ciyaartoo baa jabuuti u keeday markaa warqadihii jabuuti waa la siinayaa maryam baa niga soo qaaday koofeerka islaantu furatay wallaahi cagahaygaan ku tagay anaa naxay waxa ka shaqaynaya afar daagood oo uu keenay isagu kadirxeed baada meesha furto ina ismaaciil baalaaley iyo gabar yaroo soomaalidoo rukafe gabadha yar lixda kun bay qaadataa oo tiribika lixda la iga dhiga konton bay qaadadi naaguha ayaa kini halkeed gashin oo halkeedka waxay yidhaahdeen haramuus ba aqal naga sii ayaana siiyo toobi هرموس باقا لغسي هيا مشاردي نونا عفر بقل بي لحنين عفر بقل بي قادة والله واماشا كوفير كي عد بتغيني اينا اسمع عينو تكتر واحد لغا قبطانا بقلان باي عفر تايدا شرارتي حال كاير كحنو ناقل بي ستانا ما ماهين كوفير كي عدي بتغيني ايه تي عفر بقل با مشارة لنوسي هرموس دا اقل با ماجيه لغدتش war maxaa dareenkii niga qaaday war dulliga iyo darxumada tolkayo maxaa niga qaaday war xisbiga aad doontid inikaa saaran karay war mucaarad iyo maxaafad kala noqdo cadaysta mucaaradnimadiin war kii mucaarad noqday shaqadii baa laga eryayaa aqalkiisi dariiq baa ku dhacaalalay adduunku xisbiyuu leeyahay jabuuti xisbiyadeedii a uma leh war reer baaba nidhaata oo cisho dhawad afar xabadood oo soo badnaa baxday ay reba idris faarax abad allaha u naxariisto oo naxariis janna ha geeyo xisbigiisii waa kaa dhicisoobay waa kaa dhicisoobay xisbiga ayaa dhicisay cabsi si ay dadka intii dhiiga laheedna ee xisbiga ku jirtayna waa kuwa qurbaha u soo bixay tacliintii wixii dalkooga geli lahaayeen qurbaha ka wala shaqaysanaya intii kalena waa kuwaa dulli doorta ee xisbigii maanta sidaa cabsi haddaan xisbigaabaa ku jire aqalka ayaa la iga goynayaa maxaa la yidhaahdaa tariiq qiyaas baa igu dhacay soo aqalkaygaa leeyahay qiyaas baa kugu dhacday oo waa la iga saaraya waar heerkaabaad ku jirtid waar naf ma haysatid waar dulliga maxaani badan waar dalkan ayaa u maqan
والدركض أيا أمك والدركض أيا أمك والإلهي كيابة والإلهي كيابة والإلهي كيابة والأوجه عيسى ما سبب بابيتام الدين كما عيسى وأويل كان عيسى قريو عيسى لما سبب بابيو سببت مجعي ها مجعي ما سبب هيستوارو تانو كوكب الدين ما سبب له ما أنت مجع ما سوى بابي وأربور وارد أربوري عفر لا شقيس لكن إله كون ده شيء دتك أقدر سو جارس أصي وقت عيد بخت جوال حلال دتك لحظة جوال إيه هنسو مالي لا ذيك كعسي طريق يلا فنيان فنيان جد مالك جارس حبيب كيف حال مر بي قاعد تجان درانتي ما قاعد تجان سبب تا جد ماله عما كابا كنا إحنا عف كديفير أمسنا اي هل كي وابي كي محمد جامح كي بدات كلام بحد كضضادي محمد جامح هل كي وشل كي مد دب وما ايج ولما اشي حمديس هو يدي ايو اقل في لاح وقال نحن لسي وماشي كم موقضة على عشي حما داد كي سي سواق حي كليف كي وكتب ما كن اسنا والله كتب كن افرا داد كو ما كاني تقاس سموكتا نوكو جيدا مال كاني لاب اسكو عليني يا حبايا كي دمر كي كسواق حي لحلي مقالي لغا قاتي حبايا كي ما كاني تقاس كيري سبخت قاو حلالا اي كيري سبخت قاو حلالا والله وبالله كما قعم ماسن اسماعيل كفاني نيا والله وبالله وفرعوا بعذاب تجار النقد والله نك دلي يا عيسى لو هيو ما سوي يا كفانيا فرعوا بجار النقد تعني قد على حساب التركيو فرعوا بجار النقد نك اسماعيل وتاغيره وما ماسن نبتا عيسى او دد مماسنه كجره او جيستي فرعوا باخر جار النقد تا تا امينه أفر لعقل السيو أو عيسو اللي كجر هلا بي يطبق كدب عيسى بوي كجر يو إسماعيل استعماري إسماعيل محاكور أي استعماش ولي من قبل يسو قبل إيسا استعماش أو ضدكي اللي بي يطبق كدب عيسى وما أنت ميديوه وحبا مرنابا وحبا يجلس فانين ولا مماسن ولا عيسى لبي يطبق كدب عيسى مرنابا وولهم قرر عبين نقدين أبو السابع كبير قورة عم ما سبب وهرية وارد تام الديدي أو إسماعيل عمر بوهرية مقعونة ولا حيا لكن ما أنت لبي الطبق كدب عيسى وحبم اسم النعمان وحي إسلامان حركات ولا النقض اللي اسمه النعمو شبوتنا اللي جمع ما مشين قلبنا وبتين ما تسلع حكومة الانتين ودوكينا لما قاتين صومالي اذا كل بمقالي تلاقى انا بيرها قطة هبي كي لقى مقبين ما يشا والابية تمكن لما يسمى نعمي رحمانكو انو سهلو اوي رحمانكو انو سهلو أنواكو إري ما سنكيني ما أنت وحيستنى من جرتو الله يقول أنو قبيلة وهل لدل جوان قوة لجرناي الله أنو سهلو مركا ريجي وتيو تشنا أو أيهنا كتشنا تختار ما هي ستين ورعاف ما محل تعليم ما هي ستين وار كورنت ما هي ستين وار قداسة نحتيفتي وار عبسي ما تكون شقد تقيسي قور ما لا يفريسين قور ما بركاسي لا يقرني الله ميا الله يبساسي بجيسي دي ما تكلا عبسوني سين وار حبسي فران يد كوري ترتين إلهي هاني قصارو تشادا تشادا ريجي بوتيو واحد كجرتين تشادا وإنا إسوان ناقو حانا حكوت إيهو يدد إيه السخران إسكو كاتشي أنو يتابعني أورادايا وحاي نقطي تي فهمي ناس صالح طلق يو عيسى ميدوويو إمقلا إنت ميد يحكا هاد ليساي نيكن فهمي جدا بورسي وحوما هايو وحاليين نين عاد آري آري غجر أنكو كريوا يميا جيل لو ترصدي إنت هذا وحا كان مقلا أنا لها كان نقضي إنا لورا سعيد ديري نكي تاريخ دا عيسى كلها لورا سعيد ديري إما كوريا دي وكالي حكا دي وعفكي لان تقيسا وردي الله أنا حريستي ويل كيسا كان مقلا نين آري آري جيل كو كريوا يميا جيل ودرصدي مركا نكالي أركيسي نكالي بورسي وحد لياما نك أبيهي أو غاشون أو يدي والوا بكا والحبيت أسبرين ما هايستو أي أبا وحي صدر أي أبيه وحقا من واي
ميو قبيل وكدشي وحو قبدي وا ماي ابيه وحو قبا واي ابيه وا جاجون ياله اي والله وبالله فهم وحو قبا واي فهم الدب كان وشدايو ان عبد الله كامل بو شقيه عبد الله يا عبد الريال اللي عفرت كرسي كليه تا كما قوا بوليسكا بوليسكا بي دوديسي عبد الله يا عبد المضى كدر عاي الى ناكتيس الى اسغا او عاي عاي وحبا لقى قاد واي uu kacayo idankii yaraa waa ka halkaa fu-aad intu wax la sasameeyey la sameeyey cafartu tir waa ka fu-aad soo sheegay ee halkaa ku riday ciise uu ka dabqa waay markaa ninkani ina yaroo urweynaha waa ka kasoo kaxeeya senegaal ee dareyskii laga dhigay cafar baycayda lagu eriyey ninkane fahm wuxuu u shaqeeyay cafarta reemacoydeyna waa taqaanii wa ayuu wax u dhiibay marka ninka gada buursi wax uma hayo tolkayo cayda reerka iska daaya iyaku hadna xumeeyaan mar walba ciise dhabar weeyaan iyaku hadna xumeeyaan waxay doodaha nagu sameeyaan gada buursi uma dhama fahmi gada buursi ma matalo fahmi aabihii baa gaajoonaya uu u nixi waaye fahmi gada buursi ma matalo tolkayo cayda gada buursiga joojiya gada buursi sheekh iyo shariif buu leeyahy qabiil sheekh iyo shariif leh inaan cayno ma qurux badna iyaku hana caayaan waxana caayada waa cafar hunguri la siiyey sidaa ciisaha markaa naga daaya tolkayo meediyaha waxa ka hadlaya iyo waxa ka soo hadlayo haddeed waad ka aargoosateen laba qabiil buu ka dhigay soo raac uu yidhi maxaa la yidhaha qabagtoodu waa konton wuxuu isagu doodayay ciisaha kale inay haa waa runta urweyne yaroorodaa la caayay ciisaha kale yidhaahdeen tiina uu ku jabo uu waayey oo way noqon weyday oo wax ciisoo dhaqaaqo oo taaq u raaca uu waayey oo laba qabiil buntu halkaa u fariistay fahmi caay ciise u raacuu isku diro uu waayey haddana cajalad muxuu keenay waagii huteelkii la qarxiyey huteelkii waagii la qarxiyey oday gada buursi uu ka soo duubo ayuu yidhi waxaa tiraahdaa huteelkii waagii lala qarxiyey gada buursi baa lagu duuduubo lagu dhameeyey dheh markaa waa fidnad markaa fidnada uu shaydaanka lishidayo reerkaa gada buursi faraa ka qaada reerka gada buursi sheekh iyo shariif bay leeyihiin qabiil walba ku xun iyo ku san way leeyihiin markaa inaan gada buursi u cayno ninkaa naasahale ee aabihii maxaribay muxuu samarood ugu qaban aabihiiba kayd baraasad asbriyar maha istoo aabihii gaajooday oon amaku u gurmanay talabaad aad leedihiin hooyadii waa ciise waa khalad ninka fahmi hooyadii ciise maaha fahmi waa gadabuursi gadabuursi dhalay ciise shaqo kuma leh taana ogaada khalad baad ku fahamteen fahmi ciise ma dhali waa gadabuursi gadabuursi dhalay markaa tolkayo fahmi gadabuursinimadii sida taa kaga baxa fahmi samarood maaha mana matalo taa samaroodka kaga baxata fahmi waxaa kaloo ka hadlayaa city city ay ciise hore u soco oo soomaali weyn baa maanta ka gilgilatay dhibtiini gaadhay waxaad iminka dulliga aad ku samaynaysiin waa ninkii shalay axmaarka nii gowracay ee sabrigii ibaani oran waayey ee wasiirkii nii dhannaa nii ahaa aadan jiraa maanta ka soo dhaadhacay magaalada darawa jigjigaas oo niigu yimiday darawa ka soo dhaadhacu niigu yimiday siti oo cus cabinayseen war inaadan maxaana iraahda war maxaa dabiinkii niga qaaday war maxaa kala xumo niigu wacan war sidee aadan shida oo sacab aad ugu tumaysay shalayni gowracay war aadan dhulkuma haysatiin dagaalaa iminka socda dadkii hunguri iyo gaajaa dishay war qurbaa lacagtii laga ururiyay dadkii lama gaarsiine war dadka lacag u dira raashid uma baahna war qurba joogow ilaahay intaad ka yaabtiin lacagyadii aad gurteen war tolkayow ragga ragta furunta jooga dagaalamaya wax u dira waa ragga furinta jooga wax u dira waa dadka baahan iyo takhtirada baraasariraha ah tolkayow lacagta dira tolkayow lacagyadaa barkateed dira tolkayow waxani wax xaaraan bay nagu tahay tolkayow waxaan awlaadiina iyo sameecadiina iyo tafiirtiina wallaahi iyay galaysaa lacagtani
ما فيعنا لعق ضد إسلام الله أجري إن نحن لو تشوكسو ورهدا ولا نقطين دي اسمع محل إذا اسمع العمر ياخد راحت وحول بالنحن ونو تشوكسني ويف يا إذا اسمع الهدا نقطين سنين ليالي عفرني إنت إسكتكتي يي كوغي مسكينكي إي عفرتك وكالي يا شاب قول لي وبال وسمي عفر هير كابي تشوكتا إنو كنا تي داتكو إسسينيين iyaad qaadeenood khalaas aad ka goosatay ummadda ilaahay hay waa tii dadka waxaad ummadda ka goosateen maxaad u kala qabanaysiin tii ummadda aad u ururina iyaabad iska haysatiin maxay tahay waxaas ilaahay nagu dhaashe waar maxay tahay dulligani muxuu yahay dal xumadani maxay tahay tolkayow halkay nooga timiday gurxumadan hunguruxumadan halkay nooga timiday dal xumadan halkuu nooga yimiday waa shaydaan ka iskada lacagyada iska dira oo dadka furinta jooga kaashka ha qaataada maanta sarifku uu jaban yahay u dira waan ilaahay ka yaaba waa lacagyaad ururinaysay 3 bilood oo weli haadaa aad bariis yar iyo saliid iyo aad waddi weli waan joojiya waan dadka kaashkooga u dira waan ciise idinkuna aadan faaruxo maanta magaalada diramadiibidaad wilwilo u ciyaaraysiin war idaadan dulliga inta ood foodadkii diyaar u tihiin war axmaarbaba ogoli soomaali baa nitir war foodkadu ogaadeen diiday ciisow ininka waxa niigu wacasani waa maxay ubadkiinii baa la laayay gabdhihiinii baa la fulay dhulkiinii baa la qaatay food baa diyaar u tihiin war foodkaa diyaar u tihiin maxay tahay dhur aad u footaysiin ba ma haysatiin aadda horay socdo ka gilgisha dhibta aadda cafar baa maydkiinii fuushay war cafar baa maydkiinii fuushay war cafar baa jabuuti kiniiga soo gublato gabdhihiinii fuushay cafar baa maaliyadiinii magaalada dii taalay guratay war ciisihii jabuuti baa nigu daawaday war ciisihii jabuuti baa nigu qosay war kii soomaaliya nigu daawaday oo ka soomaaliyaba dhaabo hunguri yarnii soo diray war kii jabuuti baa nigu daawaday war kii soomaaliya nigu daawaday waa tolkiow sideed food maata diyaar ugu noqotiin wadanba ma haysatiin linimaba aqoonsada eh linimaba aqoonsada ninkan axmaarka ee jirkada nin ciisaa ka metelay hoostada eyga ka axmaarka ee xude cadowga ee raggaa wax gowraca waar ciise basaaskiisa way dilaa magda ma qaataade labadaadina etoobiya fadhida tolliimaha miciina niimaha labadaa jabuuti lagu qaridayada deree jabuuti ficil hadday leeyihiin labadaada ha ka daba tagaan oo ha toogtaan labadaada jabuuti ha ku dhex dilaan labadanna wilwilayba u goynayaan waa raggan iska daaya waad waddan ma haysatid maxaad footaydaysid axmaarkii wuxuu badi yidhi soomaali meeshaad ka hagtid madaxa ka toogta war ogaadee baa nin dabqadayso oo diida odadafkii baa diida foodka oo carha ladoo soo dhigatar annaka annaka city oo lanoo xoreeyo oo waxa la qabto oo dhulkeyga lanooga kaco oo soomaalinima lanoo aqoonsadaa foodka galaydaa bay idhaahdeen war innikii lacag baa war lacagtani maanta maxay tahay ciyaad maanta ciisoo barateen war hunada gubahani muxuu yahay war kuwii jabuuti baa lacag lagu kala jabiyey oo dalkii lagaga qaatay war kuwii soomaaliya la iibiyey oo lacag lagu kala iibiyey war kuwii etoobiya lacag kala qaatay oo la iibiyey oo meydadkayagii oo weli yaalla oo la aasid ilaa iyo iminka 2 bilo 3 bishii 3aad baa u socota meydadkayagii dariiqay yaalliin gabdhahayagiiyo wiilashayadii libaaxyadii dariiqay meydadkooga yaalliin weli haadaa haad ku cunayo dhulkabii cafari wilwilo ku goynaysaa intii hadhay maalin walba gumaadaysaa dadkii waar meel kastay wala qabsatay gumaadaysaa iyadoo axmaar wadata waa dalkadaad u footeedaysay wax war qabalihii baa lagu sii bajay axmaarka oo dhulkiinii qabalayaashiiniba axmaa lagu soo wala daray cafar idinku 3 magaalaad jeegaysiin qabalayaashiini war ininka dadniimale waa jabuuti waxay ku socdaan ismaaciil cumarnagu ogyahay inta aan dhacdhacayo ay adig ii buuxsamayso intaa ciisaha galbeedsiilaabud in cumar geele uu ogyahay inala u soo socdo jabuuti ay axmaar badaacas ay doodayso ay carabtii uu dhacay uu boorarka ka dhacayna la jirto ay imaaraadkii oo dhan baa u diyaara ninkan inta aan dhaadhacayo sugo waddanka ha qabsanida buuli intaa kuwa dariiqa siilaayo dhulka ka sii qaata ismaaciil wuu ogyahay jabuutida lagu soo socdo intaa adiga ha ilayn intaa aan kursiga ku fadhiya inta dariiqa siilaaya buuli ilaa iyo ay ka galayaan dowalle siilaaya buuli ugaadha
وقعدنا مكة إلى هذا ولا لقى الله يده وقليلي على السبيح يهول هول إيه إلى قبته جبوت بقى ولا فنيا اسماعيل وأوجه جبوت ده لو صعد السجع ده إيه إسكح كده يبدأ كده هلك يجي شوق له إنت إيه حنا وهلك أكو هاي وأوجه هاي إيه جبوت أو إثيوبيا جبوت وصو صعدته إنت على هاي استنى إيه ده والمكة ده ما لك قاعدة عيسى شد يا لما تسلم كنت مني دم قوي يعني حواياك كقاعدة ذلك مودو ولا واقع انتي نيني بتبالي الديارة هذيك اللي هذا واقع قبض وحكى صوفر الرجل الواي مركع طلق يو وحال أوصل صعدي واجبوت اسماعيل عمر أوسي انت أجوغو إيدا يبوش واركا جل قشا وار واجبوت وحال أوصل صعدي وار واجبوت وحال أوصل صعدي وار واضريق وإذيك انت وحي أوصل صعدي واجبوت وحي لدي ورانيا لأو قابني لدي لأو قابني وضيق عمال لأو ناريا وقت جيسا لكن إذا عمر جالي واتكلمو هشين شنتي سي صدق ويسو سوغيا شنتي سي صدو سحيح وسوغيا لكن ودلمي هشين لكن سي انت اي اي جاري سعنو عند وحسي اورولي اي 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 حدي انت سي لا يبود قوة قوة سي مربوج سي مرع وانا بدأ جبوت وحالا وصعدا كونه كو جبوت وكو هردي وحبا قرالا اي مدحوينها كو اوروواي اي بدتك اللي لا يبحاي تايدي وادتك ايجي دي احمار كده مدحوينها مدحوينها الصمالي ده مدحك التوكتر لا حدر كو يقلسي جبوت وورك الوايد كي سبري إيباك الدراب حاي قوة طايل نباحد يقاني وإلهي بك قد راح إذا لقلي إذا كيغا كوهاي ستا إذا كيغا إذا لقلي أي كوهاي ستا أي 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 بوساها إسكو كاعد شاية إذا لقلي أي وحالت كاعد سميس الوهاي ستا والإلهي كيا وار بارلمان نيهاد اللي مجرستو وار عيسى جبوتي جوغو نيهاد اللي مالي وار عيسى يقلبنا إني كينا العقبات قادرتين ود ما تدي ني إيب ستين ما تني كاد أصو دت كاد أصو بنا بحلي ودت كي دت كي نلاي ودت كي دل كي نيبي ودت كي شلي بكل ده حسوق أي كهد لواي دولة ده إثيوبيا لقاس عيسى كوجري كهد لواي حسوقي ده إحسوقي ده كتشوقي واي سيد ما تقول بلوغو كويسي سببتها والعك كيش كي يو يا لني سوشي كيش اش كي وقعتين ايسو سابد مات اسكو اي بي ليسي وانا تي اسكو ده مانيسي وي بل وربا شامبوك اللي حبوك العفري هاي يكو بادي واني نيجا جوجي دقالك واد قاي قاي ليسي لما بلو مكي قانا شاوا عفر صنو وحاكو با شامبوك عفر بوك شامبوك عفر بوك لحسوقي سنابت كو ايو كسي سعودي وانا الهي جبوت وحي السعودان ان عمر قال لي كير جوغان دغار كي سيفت والدغو بدل لها وجبوت رجل وحي وسي السعودان انت جوغان يا حجبوت ده هلكا كو يرا واو مدحوينها جبوت او اوغا اذا هلكا لا وسو سعود اسغا انا يغا حكيو سدها وسي ليدينا اوغا ليد الا ما تعيس اوغا ربا نقد اوغا لها ليدينا نخسها بحبل لها ليدينا بول مركا والي فكره كل بشبك عفر صد يا شبك لما بقر صدح بقر اللي نقل لنا يا إيه ما كبليها نيوسو بيحسبي وعكايم كل بقعة اللي نقول سيري اللي نقول شوك سيري قعة سيري اللي نقول شوك سيري إرسلي وقاني اللي نقل لنا وعكا كل بشوك تلعك تيا كل دا وعيدي تختار هذا سرير وقي بلا إيه كذا نكتو إن لله نعم حامقنا بري وحيد ده إسماعيل عمر سيدي سوا ولا يوم ذا madaxweynihii oo tuuga shicibkii oo tuuga gorbajoogti reer jabuut yaaba maafiya iska noqota oo wixii ay guraan dadkii weli hadda waxbaba gaarsiin waar maraashid iyo briis baa loo baahayay ilaahay ka yaaba oo war badri odaygii baran wixii uu gurayo dhan ina yara yaa wax yar u diro ba ina yar baa looga baahaya lacag kaash wixii uu riday u jahabad baa sameynaya bara uu lahaa calan baa bedelaya cishadii u dambaysay sacad muuse la dhabayo lacag buu ururiyay lacagtii abaar kay martay lacag baa hay ku karo mareeka ka jiko wixii lacagti waa hayaayo waxaan sugayaa meesha ku diri lahaa war maxay waxaad ka dhigata war lacag yadi ay ummadda u gureen ay ummadda ka qaadeen bay wili gacmaha ku wala haysta war kaashki inay draba turkay uu diide intii galbeed joogtay waa ka lacag baa la siinayaa markaa turkay wuxuu u kala baxay waa halkii reer kuulka ku jugajay laa ilaaha ila allah diiba iyaa la kala noqday ciise markaa ku jugajay laa ilaaha ila allah buu baxay laa ilaaha ila allah di waa kala layday ee dariiqa lagu maray
kujugajaanida waa taa lacag guranaysa. Jabuuti ha joogto, Itoobiya oo qaybah, qurbajoog qaybah, kujugajaa baa la noqday oo qaayanimo. Iyo hadda wixii qurbajoogta wixii ogii baa dib loogu soo jeestay. War wixii dira oo kaash ku dira oo kaash ku dira oo dadka kaash ku siisiiya waa dad wax soo arkay oo bariiskan iyo baasta qabadada ka daaya waad u diraysiin. Bas war maqaxootigii waxaa noqday axmaarka Itoobiya ee qabadadii dhacday, maxaa la dhaa arabakadii dhacday Amerika lasoo raray la siin jiray axmaarka. Daacuunka markuu ku dhacay gaajadu disho, ma arabakadii Itoobiyaanka axmaarka la u geeday uu Turkey noqday. Waxay bariiska dhacay raashinka saliidadan iibinaysiin, saliid aan wax la socod. Dadkani waa dad xoolo iyo duuya caadahooga soo cabi jiray. Ay wadad caana iyo wax soo cabi iyo cad iyo hilib caada soo cabi jira iyo bariis iyo saliid u miisaysid, maxaa xas bariis saliid u miisaysid iyo ku dukaanka ka iibsada kaash dadkani walba meeshiisa ku siiya oo lacagadeeda haysatiin. Dirac dirac awlaadiina uma fiicda oo tarankiina uma fiicda, Ilaahay uuna arkayaa lacagada dira oo haga lacag ku dira oo kale ee xashada daaya oo ay xashalacaan lacagta ku gudbiya oo ay xashalacaan lacagta ku dira. Aakhiraa jirta, aakhiraa jirta, labadii mitir baana sugaya, wallaahi wa billaahi labadii mitir baana sugaya. Mukr iyo nakiir ba labada garab naga saaran, labadii mitir iyo cadaabtii iyo janno waxaan u shaqaysa maana sugaysa. Waa naftii waata waqtigu uu degdegaya, maalinaa dhimadayna nin garanaya ma jirto. Ilaahay toobada ha nagu simo, meel khayr qabatada Ilaahay nafta ha nagaga qaado, khaatima khayrka Allaha noo xajiyo. Ilaahay quluubta rogrogoyo, yaa muqallab alquluub, ee qalbiga bini-aadamka sidii haashanta u rogoyo. Ilaahaw qalbigayga daacadaada ku sug, ilaahaw qalbi qalbiyadayada diintaada ku sug, ilaahaw tolkay ciise weyne qalbiyadooda, ilaahaw mid ka dhig, ilaahaw tolkay ilaahow ciise qalbigooga diintaada iyo xaqaaga iyo jacaylkaaga ilaahow garasi. Intaa hadday kartaan way iska dariya kiishashka lacagta iyo lacagyada la kala qaadanaya dadkooga iyo dalkooga iibinayaan. Ciise maanta dalkiisii iyo dadkiisii buu iibinayaa. Saddexdaa gobolay degay dadkoogii iyo dadkoogii iyo dalkiisii buu maanta ciise iibinayaa. Ilaahay xaqahani tuso, ilaahay xaqahani tuso, ilaahow kuwii isku yimaada, yaa muqallib alquluub, yaa Allah, ilaahow ciise qalbigooga mid ka dhig, ilaahow ciise qalbigooga mid ka dhig, ilaahow ciise xaqa garasi, ciise iyo wixii soomaali oo dhanba ilaahow xaqa garasi, ilaahow soomaali oo dhan xaqa garasi, ilaahow soomaali oo dhan xaqa garasi, ilaahow soomaali oo dhan jacayl wadan iyo jacayl diin iyo jacayl islaamnimo iyo jacayl tolnimo ilaahow soomaali geli, ilaahow soomaali mar ka dhig. Wax duluwo dembi hadduu iga dhacayna cafiya musaamax, laakiin cafiya musaamax dowladda Jabuuti igama ahaani. Salaamu calaykum.